maanta oo ay tahay arbaco waxaa maxkamadda gobolka hargeysa la keenay saraakiishii sarsare ee ka tirsanaa xisbiga mucaaradka ee wadani ku xidhan saldhigga dhexe magaalada hargeysa hoggaanka sare ee xisbiga mucaaradka ee wadani ugu horreeya murashaxa madaxweynenimo ee xisbiga mucaaradka ee wadani cabdiraxmaan cabdulaahi curo iyo sidoo kale guddoomiyaha kumeygaarka ee xisbiga mucaaradka ee wadani cabdiqaadir jirde oo warfidyeenada kula hadlayay magaalada hargeysa ayaa si aad uga hadlay xadhigga sharci darrada ay ku xidhan yihiin saraakiishii sare ee ka tirsan xisbiga mucaaradka ee wadani muddada 30 cishaa waxaana hadalladoodii ka mid ahaa sida tan xukuumadda waxba laga sheegayaa waa la cambaaraynayaa waa la dhaliilayaa waanay soconaysaa taas waxaan u soo jeedinaynaa inay dulqaadkeeda yeeshaan shalay bay soo mareen wadda ay soo mareen weeye shalay wixii ay ka cabanayeen bay ku wada kacayaan maanta waana la caburin jiray xafiiskana laga xidhi jiray mas-uuliyiintaa la xidhi jiray intii ay ka badano tobolaadkeeday maanta samaynaya waxaan runtii u mahadnaqaynaa ciidanka ammaanka oo si wanaagsan u sugiyey shaqada annaga waxaanu jecelnahay inaanu si wanaagsan ula shaqayno ciidanka ammaanka somaliland ciidanka booliska iyo ciidamada kale ee amnigaba waxaanu ugu baaqaynaa garsoorka inaanay u dabcin faragelinta xukuumadda waa inay madax bannaanadaan dastuurka madax banneeyey qofkii dembi gala waa ku qaadi karaa laakiin kays la siyaasadeeyey ama mas-uuliyiinta xisbiyada mucaaradka ha noqdo ama saxaafadda ha ka soo jeedo waxaan ugu baaqaynaa inaan la siyaasadeyn muwaadin kasta xorriyadiisa lagama qaadi karo ilaa dembi lagu caddeeyo iminka muddo bila bay xidhan yihiin wax dembi ah oo lagu caddeeyey ina ma jirto anigu hal marag baan dhegeystay wuxuu yihi nimankaana garan maayo weligayna maan arag waxay sameeyeenna maan ogeyn haddana markhaatida loo soo kaxaysta marka waxaan leenahay cadaaladana ha loo daayo inay cadaaladda xukunto inay baadhaan xaqda u leeyihiin xisaabta mucaaradkana waajibkooday gubanayaan waa inay xukuumadda toosiyaan ay dhaliilaan saddexda musharaxba maanta waxa weeye oo madaxweyneyaalkayda mid soo bixi doona ilaahay baa wuxuu leeyahay xurmada madaxweynaha qabsanaya uu leeyahay cabdiraxmaan ma geeyo in qori afka laga geliyo ma geeyo in loo diido inuu booqdo dadka xirxiran waayo waa madaxweynihii mustaqbalka saddexda musharaxba waxay ka dhigayeen saddex madaxweyne oo kayda oo mustaqbalka ah markaa tii ay soo mareen eenu uga dhiidhinay eenu uga hiilinay inay maanta iyagii ku kacaan waa ayaan darro marka waxaanu ka codsanaynaa madaxda axsaabta in xurmadooda la siiyo in saddexda musharax milgi isku mid ah la siiyo milgaha waxay mudan yihiin kaa madaxweynahoo kale ayay mudan yihiin in milgahooda la dhowro oo nabadgelyadooda la dhowro oo sumcaddooda la dhowro oo la tixgeliyo oo la ixtiraamo geesta kale mar ay wafiinadu wax ka weydiiyeen cabdiraxmaan cabdulaahi cure murashaxa madaxweynenimo xisbiga mucaaradka ee wadani su-aal ahayd inuu madaxweynaha soomaaliland dalka ka arrimiyay in kale waxa uu ku jawaabay sida tan kulle anigu arrintaa kumaan eedayn madaxweynaha laakiin muuse ku eedeeyey muuse ha la weydiiyey cabdulaahi maxamed faarax cabdulaahi raash telefishinka caalamiga karsan gudaha magaalada hargeysa